ugu yaraan 15 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa ku dhintay qarax kadib markii gaari ay wateen uu dulmare miino nooca dhulka lagu aasay kaas oo marayay meel u dhow xadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya. Afayeenka ciidamada difaaca KDF ee Kenya Ether Wanchiku ayaa xaqiijiyay in qarax uu ka dhacay inta u dhaxeysa Sariira iyo sidoo kale Ras Kamboni halkaas oo uu sheegay in Al-Shabaab qarax uu halka kula haleelay waxana uu carabka ku dhuftay in ay ku dhinteen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cornel Wanchiku ayaa sheegay in miinada dhulka lagu aasay ay wadada dhigeen koox kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ka hor inta aysan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay dulmarin ugu dambeenna qaraxa uusan haleelin. Gaariga qaraxa ayaa gubtay dhammaan islamarkaana dadkii saarnaa halkaas ayay ku nafwaayeen. Waxaan xaqiijin karnaa inay dhinteen 15 ka tirsan Al-Shabaab. Waxay ahaayeen laba kooxood mid ka mid ah. Kooxaha ayaa wadada dhigay miino si ay ula eegtaan ciidamada Kenya balse kooxda labaad oo aan ka warqabin miinada wadada ku jirta si ay u maraan waa ay garan waayeen wadadii. Gaarigii ay wateenna ayaa dulmaray oo qarxay. Dhammaan 15-kii saarnaa gaariga waa ay dhinteen ayuu yiri Cornel Wanchiku oo ah afayeenka ciidamada KDF ee Kenya. Waxa uu intaasi raaciyay afayeenka, haddii cadowgu dhinto taas waa mid muhiim noo ah balse dadka deegaanka ayaa la niyad jabin. Hay-adaha amniga waxaa ka go'an inay ilaaliyaan amniga shacabka iyo hantidooda. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Kenya loo soo gaabiyay magacooda KDF-ta ayaa weli wada baaritaano la xiriira xaqiijinta ammaanka iyo saarista miinooyinka Al-Shabaab ay wadooyinka geliyeen. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan ka hortaga ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Maxamed, Wararkan TV, Muqdisho.